maxkamadda cadaaladda yurub ayaa dowladda beljimka ku taageertay go'aan ay ku mamnuuceen muslimiinta iyo sidoo kale yuhuuddu aanay isa gowrici karin xoolaha iyadoon la suuxin. maxkamadda ayaa ku cadaartay dalab uga yimid ururada muslimiinta iyo sidoo kale yuhuudda kuwaasoo ka soo horjeestay arrintaasi. maxkamadda ugu sarreysa midooda yurub ayaa taageertay go'aanka dowladda beljimka ee ahaa in loo baahiyo in la suuxiyo xoolaha ka hor intaan la gowricin si loo dhowro xuquuqdooda. golaha wadaadada yuhuudda ayaa sheegay in go'aankaasi uu dhibaato ku yahay yuhuudda ku nool guud ahaan qaaradda yurub, balse dowladda gobolka waqooyi waddanka beljimka ayaa soo dhaweysay go'aanka maxkamaddani. wasiirka xanaanada xoolaha dalka beljimka Ben West ayaa sheegay in arrintaasi tahay mid taariikhi ah. kooxda u dhaqdhaqaaqda xuquuqda xayawaanka ee magaceedu loo soo gaabiyey Gaaya ayaa iyaguna dhankooda ku tilmaamay go'aankaasi ka soo baxay maxkamadda inuu yahay mid weyn, isla markaana sheegay in la sii wado muddo 25 sannadood. go'aanka maxkamaddani ayaa liddi ku ah sharci hore uga jira waddanka Beljimka, kaasi oo ahaa in xoolaha la gowraco iyagoo la suuxin. muslimiinta iyo sidoo kale yuhuudda ayaa gowraca xoolaha iyagoo aan suuxin, balse midida lagu gowraco way afaystaan. sharciga UK iyo sidoo kale kan qaaradda Yurub ayaa dhigaya in xoolaha la suuxiyo ka hor intaan la gowracin waa haddii hilibkaasi loogu talagelin muslimiinta iyo yuhuudda. madaxweynaha midooda Yurub ayaa sheegay in dowladda xubnaha ka ah midoogaasi ay ixtiraamaan xuquuqda xayawaanka iyo sidoo kale xorriyadda diimaha, maadaama shuruucda reer Yurub aysan diiday in la suuxiyo xoolaha ka hor intaan la gowracin. haddana arrintaasi ku aysan ahayn xadgudub xuquuqda asaasiga ee dadyooga reer Yurub.